هجامية ياشا معارض كسومالي لان وافكو جوغ دقبي مركي لقاري سده يوتوبانك نوفمبر محاي تاهي سببتو محاد كالاسعو تا ارقادي اي درسدين وكسو هنقو دي مدحوين موسى بيحي عبديون كدي دي لحي يوتوبانك بيشا كهور انانو لكل ما ين هجامية ياشا معارض وانتي وقدن بيسي ايي كوري شين يانين اي لكل ما ان مدحوين بيحي وقتغن معارض ككتشي راجا موريادة سومالي لان warbixintee nanna ayaynu daaha kaga qaadi doonaa sira badan oo ka qarsoono xaqiiqda ku aruuray saacadaha ayaa isku raaya maalinta 13ka noofeembar ayay wax yari uun ka dhiman yihiin inay dhamaato mucaaradka Soomaaliland ayaa wixii ay shacabkooda iyo taageerayaasha kula hadli lahaayeen ka fikiraya iyagoo habeenkii xalay ahaa u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maalintii shalayba irgooyin iska daba imanaya kuwaasi oo ay kaga durraansanayaan inay la kulmaan lagana heshiiyo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay. Irgooyinkan ay mucaaradku dirsanayaan ayaa waxa ay muujinayaan waanwaanta iyo rajada ay ku qabaan waqtigan xaadirka ah la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sida ay ilo xogogaali noo xaqiijiyeen madaxweynaha ayaa ka cudur daartay inuu la kulmo maalinta 13ka Noofeembar hase ahaatee oo golaaday kulankooda. waxaan madaxweynaha laga soo wariyay inuu doortay maalinta 16ka Noofeembar inuu qaabilo hoggaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland kulan warbaahineed ay maanta qaban lahaayeen ayaa dhicisoobay kadib markii ergadaasi ay waanwaan ka keeni weyday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qodobada waqtigan xaadirka miiska u yaalla ee ay u sheegi lahaayeen taageerayaashooda ayaa noqday kuwo gaas iyo kabriid ku sii shubaya siina kala fogeynaya iyaga iyo madaxweynaha taasina waxay keentay kulan warbaahinoodkoodii inuu dib u dhaco iyaga oo ka dhursugaya madaxweynuhu inuu waqti u soo sameeyo ay kula kulmaan maalinnimada 13ka Noofeembar ayaa Soomaaliland waxa ay ku jirtaa nabadgelyo iyo xasilooni iyadoo ay hoggaamiyeyaasha mucaaradkuna waqtigan xaadirka ku taabahayaan la kulan madaxweyne Muuse Biixi dhexmara iyo sidoo kale wada hadal mucaaradka ayaa warwar weyn ka qabay inay taageerayaal badan ku lumiyaan maalinta 13ka Noofeembar oo ay hore u ballan qaadeen inay tallaabooyin qaadi doonaan hase ahaatee waqtigan xaadirka ah ayaa waxa ay ka dhursugayaan inay madaxweynaha la kulmaan taasi oo ay kala hadlaan khilaafka doorashooyinka waxaana aynu warbixineena dambe daaha kaga rogi doonaa dhammaadka khilaafka doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida oo kale sira badan oo ka qarsoon كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إهل لعاقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إهل لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفوضي ديها جمالية ديت